سؤال waxaan u maleynaa inaysan muhiim ahayn dabcan hadda hawshu way noo dhamaatay oo kitaabku way noo hor yaala kitaabna anigu ma qorin manhaj baan diyaariyay waxay ahayd in su'aasha ka dhigo intee kugu qaadatay manhajka leer manhajka baasha academy inta diyaarinaysa way kitaabkan kitaab ka weyn oo qoran baa jira website baan u dhisnay waxa soo dhamida hawl bay ahaayeen marka waxaan dhihi karaa dhowr sano ay qaadatay intii barnaamijkan laga shaqeynayay marka taa inta baan uga jawaabaya walaalkii su'aasha weydiinay hadda ma joogo oo baxay baan rajeynayaa waxa ugu dambeysay marka tala soo jeedin baan rajeynayaa bay arrintaas ahayd oo walaal mataan ii soo jeediyo ahayd maxaa dadka kula talin lahayd sidee kula talin lahayd dadku inay luqadda bartaan waa arrin wanaagsan waxaan kula talin lahaa luqaddu markaad rabtid inaad wax baratid ama luqad markaad rabtid inaad baratid luqad laguma barto inaad 2 bilood iyo 3 bilood aad iskool booqatid oo macallin aad sabrada wax ku dhigay dhigdhigaysatid iska baxdid marka guriga timaadida magaalada u sheekay tagtid ee luqadda saas laguma barto ee luqaddu waxa lagu bartaa inaad ereyo badan iyo weero badan taqaanid daadan ereyo badan iyo weero far badan aqoonayn wuu kugu adkaanaya inaad wax akhridid iyo inaad hadashid iyo inaad hadalka fahamtid aydan koowa inaad xoog saartaa inaad ereyo far badan iyo weero far badan barato zaad rabtid ku baro ama macallin ka baro ama kutub ka baro ama net ka baro adiga ayaa yaqaan marka hore inaad xoog saartay ereyo badan iyo weero far badan inaad baratid talaabada labaad inay noqoto macnahooda iyo isticmaalkooda inaad taqaan xalqa ereyo waa taqaana ereyo dhowr kun oo ereyo baa taqaana dad baa ka hormaray wuxuu leeyahay intaas kun oo ereyo baan aqaan mana hadli karkaa la soo turju marka ereyga sheegto ku leeyahay waan aqaan ereyga macnihiisa turjumaana wuu rabaa ilaa 5 kun oo feebana wuu xifdisan yahay maxaa ka maqan waa tan aan kitaabka ku dhigay oo afeerfendigu isbaystay isticmaalkii baa ka dhiman jimlooyinkii weerihii baa ka dhiman weeri ma yaqaano ma isticmaali karayo ereyga macnihiisa uu garanaya Soomaaliga aha taasna waxaan isleeyahay barnaamijkan baa maanta inoo ka filan maadaama erey kasta macniyaashiisa keenay iyo isticmaalkiisa iyo jumladiisa yani feerfendigu isbaystay taas ay inoo ka filan wuxuu kalo waxaan kala ku talin lahaa aan baasha academy ma aha kitaab waa macad dhamaystiran in baad walaal kamid walaal wuxuu weydiiyay kitaabkan qaab dictionary looma qorin oo ku saxan yahay sababtoo anigu kama fekeraynin porter book kitaab wax laga baaro inaan qoro ee waxaan ku fekeray manhaj inaan dejiyo luqadda oo dhamaystiran inaan keeno taasina waa tan keentay in anigu kitaabkan qoray uu sanad iyo 6 bilood computerka igu xareysnaado oo aanan daabicin ilaa aan barnaamijka soo dhamaystiro ilaa aan kitaabka labaad naxwa soo dhamaystiro ilaa aan website ka dhisno ilaa aan processkii qaabkii lagu gudbin lahaa barnaamijkan oo looga faa'iideysan waxaan ku talagalay marka luqadda inaan meel ka bilaabo meel la ku dhameeyo waxaan ku talagalay qofka baasha academy processkana ama leer balaankan ama manhajkan waxaan hadalkayga kamid ahayd in aan ku fekeray inaan keeno manhaj ka duwan kan qolyahana wax ku dhigaan qolyahana kutub bay qoraan ayni silaayo 65 baan rajeynayaa baa la dhigtaa kutubtani marka waa nidaam iyo leer balaan baan isleeyahay iyagu dejisteen wax badan baa ku xeeran anigu waxaan aaminsanahay inaysan sidii saxda ahayd loo qorin ama loo wax badan ku xeeran yihiin mana rabo inaan hadda sii guda galo laakiin anigu waxaan ku dadaalay ihtimaam ma ana siinin wax la yiraahdo vocabulary iyo wax la yiraahdo yani wax la yiraahdo dictionary yani inaan eegi keeno dabadna qaabka dictionary-yada ama qaamuuska loo qori jiray waxaan xoog saaray luqadda horta maxay ka kooban tahay halkaas aan ka bilaabay baxsi inaan bilaabo waxay dhayn luqadda Jarmalka waxay ka kooban tahay ereyahan 250 kun ilaa 500 kun erey waa siday qawaaniin culimadooda qaar ba 300 kun ilaa 500 kun erey ku doodaya waxay dhaheen ama ay sheegaan in intaasi 75 kun erey oo kamid ah ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano standard Sprache anigu meeshan ka bilaabay marka waxay noqotay 75 kun erey sheegaya inaan intaan ka ururin karayo soo ururiyo dabadeedna macnahooda iyo isticmaalkooda keeno iyo talaabadii labaad oo ahayd inaan marka kitaabka naxwa aqoro taas oo aan marka ugu talagalay labadan kitaab isdhamaystiran qofka baasha academy barnaamijkan iyo manhajkan raacana inuu luqadda meel iska saaro haday akhristaay haday qoraal tahay haday ku hadal tahay inuu meel iska saaro